madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga deenjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka jarmalka denmark iyo belgium ee loo soo magacaabay soomaaliya deenjirayaasha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariimo ay ka sideen boqorada iyo hoggaanka dalalkooda iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka soomaaliya la leeyihiin dowladaha jarmalka denmark iyo belgium waxa uuna xusay ahmiyadda ay leedahay inay xoojiyaan garab istaagga dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed si guul looga gaaro dowlad dhiska iyo horumarinta dalka madaxweyne xasan sheekh iyo danjirayaashan ayaa la fuguray sida loo adkeyn karo xiriirka diblomaasiyadeed gaar ahaan kor u qaadida iskaashiga dhaqaalaha amniga iyo la dagaalanka al-shabaab sidoo kale madaxweynaha ayaa danjirayaasha u sheegay inay soo dhoweyn iyo wada shaqeyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka soomaaliyeed dowladda federaalka soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday madaxweyne xasan sheekh ayaa danjirayaasha ugu warbixiyey sida dowladda federaalka soomaaliya ay ugu go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo wax wadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horey u ballanqaaday inuu wanaajin doono xiriirka soomaaliya ay la leedahay caalamka si looga dhabeeyo oraahda ah soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah kulamadan ayaa imaanaya xilli madaxweyne xasan sheekh uu horey safaro kala duwan ugu tegay wadamo fara badan kuwaasoo uu kala hadlayay xoojinta xiriirka ay wada yeelan doonaan dowladda cusub iyo caalamka safiya cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho